Sì, non lo so, la domanda della io vado a verso lei, cosa so? Se non si dica, l'avevo consigliato, non l'ho consigliato, non si può pensare a un uffermi donna di lei, ma ha fatto bisci agosto, ho cubegan, ma l'insipti è, ho spiego a cui di sora. Si do che lei ha fatto blog, ma io so andò a lasciare la barbarcella di YouTube. Teramka ku xiga oo imtixaankiisu sidoo kale wuxuu bilaaban doonaa haddii la yidhaahdo 15-ka bisha Diseembar 2018. Fasaxa yarka ah marka imtixaanka laga soo laabto ilaa teramka labaad waxaa lagu maqnaan doonaa muddo 15 beri ah. Waxaa la isku soo laaban doonaa teramka labaad ee sanad dugsiyeedka 5-ta bisha Janwari 2019 oo ay qaybta labaad ee waxbarashada sanad dugsiyeedka ay bilaaban doonto. Imtixaanka dugsiyada fasalka sanad dugsiyeedkaasna waxay soo gebagabooban doonaan si ay loo qaadi doonaan imtixaanka naqliga ah fasalka ku kala wareegi doonaan 11-ka bisha May 2019, halka ay ka dambeyn doonaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga fasalka 8-aad iyo fasalka Form 4 imtixaankiisa oo dowladda si ay u qaadi doonto. Laakiin fasalada naqliga ah oo aan shahaadiga ahayn imtixaankeedu waxaa la doonaa haddii la yidhaahdo 11-ka bisha May, wixii ka dambeeya xilligaas bisha 7-aad iyo bisha lixaad laas bilowna waa fasaxa bilaha ah sanad dugsiyeedka sanad kasta. Sidoo kale waxaa jiri doona haddii la idmo oo aan soo saari doona wasaaradda soo saari doontaa jadwal ama kalandar sanadla ah oo wasaaraddu sanad kasta soo saari doonto ay ku xusan yihiin fasaxyada diiniga iyo nidaamiga ah oo ayagana ku dhex jiri doona maalmaha fasaxyada sida kuwa waddaniga ah iyo kuwa ciidaha iyo munaasabadaha diiniga la xiriira jadwal ay ku xusan yihiin. Iyadana waa soo saari doonaa dhowaan shaqadiisa socota, laakiin intaana waxay tahay waa jadwal ku meel gaar ah oo xilliga soolaadku furmayaan iyo xilliga xirmayaan iyo sida sanadsiyadku noqon doono. Marka waxaan u baaqaynaa dhammaan baad waxbarashada ay quseyso, gaar ahaan waxbarashada galmudug iskoolaadka nidaamiga ah, in ay la jaanqaadaan jadwalka cusub oo bisha 4-aad la helmo. Waxaan ku kormeeri doonaa dhammaan dugsiyada inay dhaqan geliyaan xeerkan oo jadwalka ah iskoolkan xilligaas aan furnayn. Wasaaraddu waa la xisaabtami doontaa haddii la yiraahdo. Waxaa kaloo jira shuruuc la xiriirta sanad dugsiyeedka cusub oo wasaaraddu ay soo saartay, oo iyada la rabo in aan dabagal ku sameyno in la dhaqan geliyo sanad dugsiyeedka cusub haddii la idmo. Waxaa jiri doona iskuul kasta oo galmudug ku yaalla in wasaaraddu ay rabto in la rajis gareeyo form laga buuxin doono iskoolka iyo wuxuu yahay iyo nidaamku yahay formkaas, in iskool walba soo buuxiyo iskoolkii formkaas soo buuxiyo oo rajis gareyntaana wasaaraddu waxay sii doontaa shahaado oo iskoolkaasi la helo dhijin doono oo caddeynaysa cidka soo la macaamilaysa iskoolkaas inuu yahay iskuul ka diiwaan gashay wasaaradda waxbarashada oo nidaamkiisa u hoggaansan. Marka waxaa la farayaa iskool kasta foomkaasan soo habeyn doonaa inuu soo buuxiyo si uu u noqdo iskool ka rajaysan wasaaradda waxbarashada oo mirtidan u hoggaansan.